وزيرك وسارد هولا جودي دبوليسك دولت جولات كصومالية ده هرش بلا جامع حسين حانشي وزيرك وسارد حنانة ده حولا ديرت يداغ دولت هرش بلا محمد محمود جودر ويوهليان مايركا بلدوينيه نادر تباح مالين يقدميها الدقمة ده بلدوينيه عثمان دعي سودوبو يا سو ده جرى ودغح دغ دسمه سوق حولا حافظ هرودا جنب قلاد بلدوينيه لغا هرجلن دونو دغح دغ دسمه مشروعا وحا غوب جو كاس لمركان كا قيب غلي مسؤولين تمامولك دقمه بلدوينيه ganacsato xubna kamid labada gool ee dawladda Hirshabelle iyo Marti Sharaf kale mashruuca lagu dhisay suuqa xoolaha xaafada Hurwadaaga magaalada Beledweyne waxa ka kaashanaya maamulka Hirshabelle iyo dawladda Soomaaliya oo gacan ka leeyahay midowga Yurub qasatan mashruuca horumarinta dhaqaalaha loo yaqaan ELED wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir oo goray munaasabadda dhagaxdhiga dhismaha suuqan ka hadlay ayaa ka waramaya ahmiyadda mashruucan u leeyahay bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada gobolka Iran أنت وحشرف وين نوع إنه نور دجاج دجنو سوق حولها دجم دجم هذا البلد وين وين كوي اللي حافظه هو ذاك سوق وسوق سنتر وا لما عن قبل هذا رحبا حول هذا لوجنا لجنا دوفيو لنا كان لوجنا قال يبصده ما عن كلي السوق إن حوله أنت لو كلي يبصده كلي ما هو سنتر ك حولها كي ما ذي إثيوبيا قبل هذا دحه إن كونفورتا بكل إريدة صدنا حلاكي ماذا سوقي ماذا ولا قدر فيها شرفوين إنه تاي مانت إنه نرجع حدقنا لكن إن مشروع أو حاسك كاش هذا دولة فدرال كصوماليا دولة دهير شبل وحنا مال جلي إيو ذا مال جلسي إن وأنا قوم هاد علنا إن إيو ذا مال جلين تاسع دولة دو قد أقضي شرف إنه تاي إنه كوا كيلا دولة دهير شبل مانت هلكن إن عند حدقنا وحنا رجينا يا inu soo noqon doonin kii ugu horeeyay uu soo noqon doonin ay iman doonaan mashaariic fara badan oo looga faa'iideynayo xoolo dhaqatada iyo ganacsatada xoolaha dhamaantood gudoomiye ku xigeenka ruuta ganacsiga gobolka Iran Yuusuf Xasan Ibraahin iyo gudoomiyaha suuqa xoolaha xaafada Hurwadaaga magaalada Beledweyne Aadan Cabdi Cismaan ayaa soo dhaweeyay dhismaha lagu sameyn doono suuqa xoolaha xaafada Hurwadaaga magaalada Beledweyne ee suuqa Beledweyne ee galbeedka ee caamka ah ee waa la dhax dhigay إن شاء الله تعالى مردو قردو إن شاء الله تعالى اسمها سب الله ودو وددكاز دوينها قناع ستدا أح ودن أح وقيبا كل دوبن مشروع أصنعو الشيغي إيه متقانا إكسو دوينينا إن شاء الله تعالى واسو دوينينا مشروع أصوا متقانا مقرن إيسا ويلكوان لنا هاي ولاليه نوكيناي إن متقانا مشروع عن سوقان مانتو وكد اسمو هدايهين هير مامول قبلات iyo heer federaal iyo hay'adaha mataqaana ku shaqada leh inay mataqaana dalka hormariyaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa anoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan aad iyo aad aan mataqaana ugu mahadcelinaa waana soo dhaweynaa waana la shaqeyn doonaa waxaana mataqaana aad iyo aad ugu codsanaynaa in wixii horumar ah oo wadanka maartii khaasatan gobolka Hiiraan in ay noo soo badiyaan mayrka magaalada Beledweyne nadar tabax maalin iyo gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne cismaan dhici soo dhubo ayaa soo wadajira u bogaadiyay mashruuca lagu dhisay suuqan waxayna ballan qaadeen inay soo dhaweynayaan cid walba oo ka shaqeynaysa horumarinta bulshada ilaahay mahadiisa maanta inaan dhagax dhigayno suuqii xoolaha waxaana iska kaashaday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle hay'adii ka kaalmay ayagana waxa leeyahay aad ayay u mahadsantihiin waana mashruuca soo dhawaadaan leenahay suuqaas insha Allah la dhisaayo aad baan maartii aan ku aan maxay ahaatay ugu dhisaayo aad baan u mahadcelinayna insha Allah mahadaha ka gaarto maxay ahaatay wax yar oo maartii baaldigaas oo kale ninkii maartii nagu tawraco insha Allah waad mahadcelinayna mahadna ka gaarto wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay hubin doonaan tayada qalabka iyo habka loo dhisay suuqan isagoona ku buriyay bulshada degan xaafada Hurwadaaga magaalada Beledweyne inay ka qayb qaataan dhismaha suuqa xoolaha xaafada Hurwadaaga magaalada Beledweyne anagu waxaan ku dadaali doonaa hawl guud ahaan inuu tayo yeesho naqshada iyo matir alaabta loogu talagalay agabka loogu talagalay in la geliyo suuqaas inuu noqdo midkii sax aha inuu noqdo mid leh quruxda ku taala naqshada aan anigu hore u abruuf gareeyay idinkana waxa la idinka rabaa in aad suuqa sidiisa ku haysaan oo aanu ka hoos marin
وانا الكنترول دونا لكن وحنا كدر دار من دونا مركب ولا ما هذا واحد استعرض وحوي مشروع أنت وصعده إن لافو ذي شركة ده اسمها فلنيسة كواليتي يا كوانتيتي أنا كا كنترول مركب آدي آدمان يدكم هذا علنا يا دمان قائد محمد اسمارك عسى وربحين تقرنك بلدوي.